السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمانتي مالك استعدون كجوك تاوى سيكيو وإذن الله اسكو صو نقض ونحسن أولي بحيسة لو عكور جيني أدقو عافمات قبا إنا تصول لابطي سيدان أنقو عافمات قبا هرطا دقو صول لابطي وايحي ما أنت وحان رأكشن كبحنتونا فيديو تعجب عن كل كلمي فيديو تعجب يقول نقضع عجبنا من العجائب أن الله معنا فيديو أمريكا عارك هدي أدقو اللحية اللي حتكون مسترينيهين oo aadan garanayn sida cuntada loo kariyo ama aad ka caajisid mami I don't know how to cook mami ha wiliga jikada ma gali ya muqaal waxaan ku haya hadii aad tahay xitaa dadka naftooda aan ku kalsooneyn oo in yar lixaadooda kamid ah xitaa in yar ay ka dhiman yihiin oo kale amaba aad tahay dadka ay oo lixaadooda u dhameystiran la niyo jabiyo anyway whatever hadii aad tahay xitaa dadka noloshooda كسمر دغاي دد waxaa jira muqtaayo waxba ka hadlaysanay noloshooda waa samir dhigeen macna ee wad sheekada haye hadaba muqaalka marka daawati waxaan noqon doontaa mid noloshiisa ku faraxsan ee ku qanacsan ilaahay oo maad cadiye ee wad sheekada haye asal daawana muqaalka Like every morning I get up, I brush my teeth, I do my makeup sometimes, but not every day. I can cook, I can clean. gabadhaan sa u jeedaan gacmo malahan istuurigeeda ma ogaanin ay ku dhalatay ama ay maaragtay dhibaato kale ay gaartay balse hadda iyadu gacmo malahan waxa ayna ku adeegataa lugaheeda ayada wax ku karsata gaariga ku kaxeysa makeupkeeda ku marsata gurigeeda ku hagaajisata سبحان عز وجل سبحان عز وجل عنتدي كو كرسانيسا غوريي كو هاجيسانيسا واخ كاستا كو قبسدا كو تري واخ كاستا ان لوغي كو قبسدا بلاده هدا مانت ايماجين اسكو دك لوقتا دا اسكدا واخ كلي بكيريا سنت كو سو قبتيد افكا بل كور حوغا ديبكا كمري سيوا ان بكيريا هلكا يالا ان لوقتا دا اد كو سو قاديد lugtaada fareed inaa inta ku soo qaadid bakeeri shaah ku jiro oo afkaaga aad geysi imagine tabaan diba ka mar leh putting up stuff, yep, just like that. No one is going to be able to do it. Guru is going to be able to do it. But it's not going to be able to do it. It's not going to be able to do it. Subhana Azza wa Jal. Ana wa yala. Ma ya shan kuya ban fadiya ma'na. She does everything. She has washed dishes, she can cook. We didn't treat her any different. We just treated her normal like the other kids. I taught her how to put on lashes. Maybe no. Yes, I did. No, I started learning on my own. Okay, but I helped you. I helped you do your lashes. Be so serious about this. I helped you do your lashes. Lashes. Look at you. You got them on too. Yeah, I taught myself. Well, I was born without both of my arms. It's called bilateral focal. Okay. Leah. The condition is very rare. At first, I thought I was the only person that was born without any arms. Growing up without arms, younger it was tough because at the time I was dealing with self-esteem problems and my confidence just wasn't how it is now. Nolosha kalsoonida aan ku qabo haddartan horey hadda macnaha saacadda kalsoonida hadda ugu qabeytay nolosheeda horey ugu maan qabin oo ma jirin macnaha kalsoonida saas u badan I did not know that she was going to be born without arms. We did not find out until delivery and I was really just
I was amazed. Like, it was a lot of things going on in my head, but it was something to just come to terms with in the beginning. Naturally, she just pick up stuff with her feet, do stuff with her toes. Yeah. And it's natural. Very independent. It was like a little smart baby. She's very strong, so she's not gonna let people say anything to her, you know. waalidkeeda waayo oo iyada ka sheekeynayo soo fahmo hooyadeed iyo aabbaheed hooyadeed waxay leedahay gabar yaroo waxay ahayd smaarta caqli badan aan dadku u ogolaanin xitaa inay maaragtay wax ka sheegaan ya oo kalsooni isku qabta When I started to accept myself, I mean, my dating life wasn't that bad. Me and Cashmere has been together for like 3 years. wiilkan xiriir la leedaa lagu yiri saddex sane la socotaa social media iska barteen nolosha ma ahan like waxaan waa ku dhalatay waxaan nolosha dhexdeeda kugula dhaceen masiibo nolosha intaa nooshaa dhexdeeda kugula dhacda ama aad ku dhalatay oo kale aad dadkan kaa reebi karta oo dadkan laba mid tihid haddaad isgelisid adun baa dib isku dhigay imagine dadka qaar waxaa arkaysaa lixdooda lixaad ayagu u fiican yihiin ayaa hadal wax magarato ay yiraahdeen ee noloshooda dib ugurasho u sameynaya macnaha waxaan ka wadaa qof baa isku dayaya inuu horumar gaaro markaasaa waxaa soo fadhiisanaya kuwa raba horumarka isaga oo raba oo kale inay gaaraan ahad hadlaya isku dayaya in hoos ay usoo dhigaan ee lugaha ku dhigaan markaasaa waxaa arkaysaa qofkii hadalladay dhahayaan ama commentiyada usoo qorayaan intuu akhristo inuu noloshiisa ka niyajabo meeshaan wax dayabu meeshaan waxday qof dhan oo cududdiisa qayb ka mid a ay dhiman yihiin haddana adiga naftirkaaga waxyaalaha qaar aan qaban karin qabanaysa waa aragtaan meekabka iyadaa marsanaysa cuntada iyadaa karsanaysa gurigoo la buuxay danaheeda qabsanaysaa macnaha Professional cashmere, it was a smell, like just the glow on my face, it's really what caught me. Her disability never bothered me no one. If it did, like I said, I wouldn't be with her right now. I looked past that, and I didn't let that get to me, or let that stop me from talking to her. You get looks all the time, yeah, people look all the time, and stare, but it don't get to us. If there's anything that she's struggling with, I'm always ready to help her out, but for the most part, she can do anything she wants. I wanted to do YouTube because I want to stand up for people that have disabilities, whatever the disability or differences. YouTube waxa uu sameystay tiri in aan garab istaagaan rabaa dadka iyada hadda say marka hore kuu sheegta oo kale marka hore kalsoonida hadda ana isku qabo horay may jirin bay ku tiri marka waxaa laga yaabaa dad fara badan oo iyagana maaragtay xagga kalsoonida ee dhibka haysatay iyada marka ay daawadaan in naftooda iyaga ay u istaagaan that is the reason kaliftay tiri in aniga aan youtube-ka ku soo biiro then you can be whatever you want to be or you can do whatever you want to do there's no limit to anything what's up youtube it's Cashmere it's Chay back with another video so today we're going to push you into naa waa sababta ay youtuber u noqotay in dad fara badan oo iyada oo kale ah oo saan ku dhashay ama nolosha gudaheeda intay ku noolaayeen shil galay oo saan oo kale noqday in nolosha ayan ka rajo dhigin tusaale inaa u noqdaa buu youtube ku sameystay tir Me and my boyfriend started doing YouTube together. What's up, YouTube? It's Jay. And it's Cash. Back with another video. I wanted to show, like, how, he likes me for who I am. Because I don't think I've ever asked you this right. Have you ever been embarrassed to be with her because she doesn't have one, like, out in public? I haven't. Never? I haven't. Really? I mean, like, when we first went on the public, I was a little shy. Because everybody has to look at her and stuff like that, but I was definitely embarrassed. I do get judged, like,
people say like, oh, that's the girl that don't have any arms, but I'm just more than that. She's a very independent woman, and she really can handle her own. There's nothing that she can't do. I feel like nothing is impossible, like nothing, no matter what the situation looks like as long as you stay strong, you do what you want to do, and you set your mind to it, it'll happen. Anyway, waxaan ku rajaynayaa muuqaalkan in uu ku noqon doono in adiga uu kaa dhigo waxaadan horey u ahayn ama waxaadan aaminsanayn. Haddii aad ahayd qof naftiisa in badan saasan ugu kalsooneen, oo haddii uu wax qabsanayo ama noloshiisa uu rabo inuu istaago ka fikiraya hebel iyo heblaaya maxay ka dhigi doonaan, muuqaalkan hadda arkiisa tusaalaha ku noqdo. Noloshaana u jeedid adiga naftaada markaa adiga u istaagidun baa horumar la gaaraa. Ma aha in aad ka fikirtid heblaaye iyo hebel maxay kaa aamini doonaan. Markii adi noloshaada hamiga aad ka leedahay aad soo dibadhigtid ama aad u dhaqaaqdid, waraadde noloshaada adaa ku nool. Farxiya iyo mursal iyo faarax iyo muddey adi noloshaada kuma noola, adaa ku nool. Adaa loo baahan yahay inaad noloshaada u istaagid. Risalti kasta oo ka soo baxana ha noqdo adiga naftaada inaad u istaagtay, isla adiga risaltiga ka soo baxana inaad go-aanka sii gaari karto. Ku qanac ama ku qancin, balse markii aad ka dhigto noloshaada waxa qabanaysid, risaltiga inaad ka sugto dadka waxay kaa dhihi doonaan, dadka waxaa ka buuxa adiga saaratid oo kale inaad noqotid, ama sida adiga aad tahayba, sida adiga aad tahay waxaa qabsato kale inay qabsadaanay rabaan. They wanna be like you, adoo kale rabaan inay ku noqdaan. Haddana waxay isku dayayaan inay lugta kugu dhigaan, ku aflagaadinayaan, waxuna kuusoo qurayaan, ayagoo raba inay adiga hoos aadid ee positionkaaga yimaadaan. Hadalkiiga si fiican u dhegeyso. They wanna be like you. Qof kale ma rabaan, Maxamuud Shuluq ma rabaan, Faarax ma rabaan, aday ku rabaan. They wanna be like you. Adiga ay rabaan adigoo kale inay ku noqdaan ee wax kaa sheegaya, marka waa iska caddahay. Waa dad kaa hinaasan. Marka aragtid in dad kaadaba hadlayaan, taas macnaheedu waxay tahay darajadii aad rabtay waa gaartay. Gadaala soo fiirin, hana fadhiisan, just keep going, hore u soco. Muuqaalkan wuxuu ku noqonayaa dhiirigelin dabcan haddii noloshaada aad tahay mid aan ku kalsooneyn. My baby, she do. My baby, she do.